xubno ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa waxa ay ahayd difaaceen madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Wariyaha ayaga ah Faisal Fiifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Siyaasiga madaxa banaan ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa madaxweynaha Soomaaliland ka difaacay daliilo kaga yimid xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee u cidiyay wadani, isaguna ku sifeeyay inay yihiin weerar qadaf ku ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu sidaa ku sheegay wareysi gaar ah oo gudaha Hargeysa ku siiyay telefishinka Somali Cable. Horta xisbi qaran hadda tahay hal mar bay ku habboon tahay mowqifka ku aadan inaad sheegto, laakiin waxaad moodaa in mowqifka xisbiga uu hore u sheegay Cabdiraxmaan Cirro, laakiin afhayeenka xisbigu uu intaasoo jeer uu ka hadlay isagoo weliba uga hadlaya hab aan cilmiyaysnayn, hab waxa weeye aan xikmadaysnayn, oo ay ku dheehan tahay cunfi iyo shaqsi weerar uu markasta weerarayo madaxweynaha qaranka. taasna waa looga fiican yahay run ahaantii shakhsiyan barkhad, maadaama afkii xisbigii labada xisbi mucaaradee dalka joogay xisbigii ugu weynaa aad afkiisa ku hadlayso. horta waxaa haboon inaad aad u hadasho hab u qalma xisbinimada, mucaaradnimada iyo xisbiga wadaniba. marka barkhad, waxaan runtii aan odhan lahaa de madaxweynaha waxa doortay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inaad si shakhsiya u weerarto ood waxa weeye hadallo aan munaasib ahayn ku weerartana waa laga fiican yahay. waxaana la yidhaahdaa haddaanad xushoonaynin waxaad doonta samee, in lam tastaxyi fasnac maa shi'it. marka waxa weeye barkhad taasaa haysanaysa inuu xayndaabka kusoo noqdo xisbinimo, inuu iska daayo naxliga faraha badan leh, in xisbigana mustawiisa hoos u dhigaysa, isagana shakhsiyan aan waxba taraynin. taas waxaan odhan lahaa barkhad xisbiguna inuu arrimahaasi tala ka yeesho waxa weeye ayaan iyagana u soo jeedin lahaa. arrinta kale iyaduna jirta waxa weeye xisbiga u cid oo maalmihii u dambeeyay ama shalay u dambeysayba uu xogayaha arrimaha gudaha hadlayay, isagoo xogayaha arrimaha gudaha Mr. Ramax si qaawan u weeraray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo si weynna u dhaliilay mashruucii laba maalmood ka hor uu madaxweynuhu wiishashkii iyo mashaariicdu barbara soo furay. wuxuu sheegay inay xisbi ahaan iyagu aanay arintaasi u arkaan arrinan qiimo lahayn. laba wiish waa sidoo hadalka u dhigay, oo waxa weeye barbara la keenay inuu madaxweynuhu halkan ka tago waqti ku bixiyo macna malaha buu yidhi. waxa arintaasi wax laga xumaada ah, madaxweynuhu markuu Hargeysa ka baxayay wuxuu xasuumay xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta oo guddoomiye baarlamaanku hogaaminayo iyo axsaabta xisbigaad u hadlaysay u cid. waxaa munaasabadaasi u matalaya xubno weliba adiga madaxdaadiya xogaya arrimaha gudaha tahay, weliba madaxdaadiiba ayaa halkaasi fadhiday. waxay Hargeysa uga tageen oy safarkaa dheer u galeen oy madaxweynaha u raaceen, de waxay ku qanacsanaayeen mashruuca la furayo. marka de wicid iyadu dib ha iskugu noqoto inay madaxweynahana gelinka hore ay mashruuc la soo furaan, gelinka dambena cid ka midi ay caayido, de xisbiga oo weliba xisbiyada de maanta jireys xisbiga ugu da-da weynaaya de karaamad darri iyo sharaf darri ku tahay. marka ma Ramax baa si shaqsiya uun u cararaya, ma xisbigaan isogeyn, ma xisbiga markii laga soo noqday arrintaasi mowqifkiisu wax iska bedelay, dadka u cadeeya. laakiinse waxaasoo kale waxyaaraadka hoos u dhigay mustawaa xisbinimo, in xisbigii dad ka midii ay safafka hore fadhiyaan, madaxweynihii barbar fadhiyaan, maalinta saacada kadibna ay Ramaxo kale u dhaliilayo, waa arrin run ahaantii u baahan in sixitaankeyga xisbigaasi u cid looga baahan yahay. dhaliil lama noqon karto, waayo idinkaaba qayb ka ahaa, madaxdaadii baa fadhiday, waana nusqaanba xisbiga run ahaantii ay ku noqonaysaa, iyo shakhsiyan adigaba loomana baahna shakhsi weerar. marka axsaabta mucaaradku dib ha iskugu noqdaan. waagaag Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, intaan ka warqabno hadda ma tiid xubin ku abtirsada saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ka jira ee u cid kulmiya iyo wadani, waxaase muddooyinkan ugu dambeeyay shacbiga Soomaaliland qaybo ka mid ah si weyn uga dhadhansanayaan kulan warbaahineedkeeda aad qabato amba wareysiyada aad bixiso inaad ku taageeriso xukuumadda, islamarkaana aad ka soo horjeedsanayso dhawaaqyada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka. dad badan waxay isweydiinayaan, Cabdinaasir ma xukuumaddu ka mid noqday, ma afhayeen buu noqday, xaguusi hadda yahay? runtii waa su-aal wanaagsan. aniga oo u cida ayaa waxaan u hiilin jiray markaan u arkay in gar laga leeyahay ay gar leeyihiin axsaabta mucaaradku xisbiga wadani tusaale ahaan uu ka mid yahay. aniga oo banaanka joogana waan u hiiliyaa. marka su-aashaasi run ahaantii waxaan kaga jawaabayaa, anigu waxaan istaagayaa markastaba mowqifka saxda ah iyo caqliga saliimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala caqli weynna siiyey, in waxa weeye qofka darjeedhaya
وحويان عن كحساب تمينين وحوي واحد دمير كيسة إسلامي ما يكيسة سومالي لأن ما بقى ونسيني إنن إنه مضى وله ريمادو وقف كمالو البباب اللي جو عايو إنها ترى ده ورمد كتشوكس ومضى إسلام كان وحلوية قانا قف كمركه وحمان كطلاب صدو إنها ترى ده وروح كده مركانو حساب تم عارض كع عنفنا ومقبو رنهانتي هذي بري طلع يجو قر ليه هنا وحنا رأينا يحس بقى ثلاثة هي حكومة طبعا ورتاس السحمة هيك الداية وحولنك كلا كدة أشخاص آن عربين أو تلبامين حلي جنس وين يقف فوقين سيدا سقود إلى إن حكومة الصومالي لان يسدو كلا برفاي سردا أحمد إسماعيل سمتر يا علي خليف كلا إدا وحلي جنب رامي شكل دوين كده هدلك كوضع نحلي كلا دحدة جا برفاي سردا يو حكومة ما أنت جوكته رنهانتي أنا قبل كأوضة لدن حقوق قالوا هاي وساك أن جوقي waxa jira dad ku hawlan oo xataa ay kamid yihiin rag aqooniyaha loo tirinayo jaamacada ee run ahaantii iyaga laftooda madax ka ah oo naxli kala dhaxdhigaya professorkaasi ku abtirsaday xisbiga kulmiye guushii ee lahaa Muuse Biixi iyo kuwa guusha la walaalo oo waxa weeyaan iyaguba xisbiya kala ahaa oo markii guushu ay dhacdayna hadana way kan yiri oo u qoodi la run ahaantii professorka nashaadadkiisa iyo sida umadu u soo dhaweeyneysa iyo sida marka ay xaflada qabanayaan hoolish u camirmayaan loo kala laayay marka xukuumadana waxa leeyahay kulli dawlad ba tihiin hawday mal aanina qof kastana manziladiisa iyo martabada laga filayo Axmed Ismaaciil Cali Khaliif Kaleed maanta qaranka Soomaaliland wax ku aanti laga ma filayo marnaba wax laga filaya dadkan iyo dadkan isku hayntooda waqti bay joogan waraga duuyo soo arkay waaya arag ah kuwa iyaga lamidka ay aqoonyahan ka ku hawlan inay iyaga iyo dawladda naxla kala dhaxdhigaan inay ka waantoobaan run ahaantii Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa